wada hadalno waa aan heshiino. Daarbutaaniya Sayid Maxamuud oo ah aqoon-yahanad u dhalatay dalka Masar ayaa isku taxalluujisay inay shahaadada PhD-ga ah ka qaadato barashada luqadda Soomaaliga. Haweeneydan dhexdhexaadka ah ayaa luqadda Soomaaliga ku baratay meel ka baxsan dhulka Soomaaliyeed iyadoo xoogana saartay in shahaadadeeda PhD-da ay ku qaadato barashada afka Soomaaliga. Butaaniya ayaa waxa ay ku biirtay kulliyadda af Soomaaliga ee Jaamacadda Qaahira taasoo lagu soo kordhiyay 10kii sano ee dambe. Maamulka Jaamacadda Qaahira ayaa maadooyinka ku soo daray barashada afka Soomaaliga kadib markii ay dhaceen mudaharaadyadii kacdoonkii Carabta ee curtay sanadku markuu ahaa 2011. Sodaawo magacaygu waa Busayna Sayid, waxaan ku takhasuskayga waa af Soomaaliga iyo naxwaha af Soomaaliga. waxaan ka kortay master ee af Soomaaliga waa mawduuca urah falida ee af Soomaaliga. kadibna PhD waxaan ka kortay mawduuca wiraha ee af Soomaaliga. waxaan ka mid ahay xubnaha barayaasha ee Jaamacadda Qaahira kulliyadda daraasaadka Afrika. Jaamacadda Qaahira ayaa u aragtay luqadda Soomaaliga waa luqad muhiim ah oo waqtigaas oo ahayd xilligii kacdoonkii ee dalka Masar 2011. Jaamacadda ayaa u bilowday digitaanka af Soomaaliga. macalinkayga wuxuu i baray af Soomaaliga waa Dr. Mu'min Caalim, macalinka af Soomaaliga ee daraasaadka kulliyadda daraasaadka Afrika. waan akana mahmah ee af Soomaaliga abisu hogida luguma galo aan wada hadalno waa aan heshiino. gabay waan akana ada dunyada kale buko fil irsadey kashi saba magilin wilyar kakibka buka bani wa ragu kibirka wa lagu kufa kahala ogado. abwaan Ismaaciil Mere ilaaha u naxariisto. waxaan akana kalabka guriha mindi fargeeto kaadu barkiin saxan post wixii la mid ah. dadka Soomaalida way farxeen in marka ay arkeen gabar ajnabi ah oo barasho af Soomaaliga. ugu dambeyntii Daarbutaaniya ayaa hadda ka mid ah xubnaha barayaasha Jaamacadda Qaahira oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ugu waaweyn qaaradda Afrika, iyadoona sheegtay sababtii ku dhalisay barashada Soomaaliga inay ahayd in ay luqadda Soomaaliga ay tahay luqad aad u qanisan sida tan Carabta oo kale, taasina oo ay ku dhalisay inay barato, iyadoona sidoo kale tusaale weyn u ah bulshada kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisa ay aanan aqoonin afkoodii hooyo. Abdiraxmaan Atore, Nairobi. Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News channel on YouTube, Facebook, and Twitter.